وأروسك هو عنا تجربة بيدوه waxaa isbaaroosa wiil dhalinyaro iyo gabadh dhalinyaro ah oo ku dhashay degmada Baydhabo arooskii ugu shirnaa waaye degmada Baydhabo u soo dhawaada waxaan leeyahay wiil iyo caano gabar iyo caano iyo nolol farxad leh hadduu Ilaahay dilo aroos waxa waaye mataqaanaa loo kala harin bulshada noocyadeeda kala duwan ee ku nool degmada Baydhabo ayaa soo imaaday arooskan aroos aad u qiimo badan waaye waa lamaana mataqaanaa cardun oo is haleelay uba khayr qaba iyo wiil iyo caano gabar iyo baashaal insha Allah ayaan ku rajaynayaa arooskan waxa waaye aroos mataqaanaa waa mara kala harin Soomaali oo dhan ay u imaaday waa ka mid ah wiilasha dhalinyarada ee ku nool degmada Baydhabo waa wiil aad u firfircoon oo mataqaanaa dad jecel dhalinyaro jecel oo u badan ciyaalka sportiska ka dheela naadiga horseed ee degmada Baydhabo ka dheela waa cunug mataqaanaa oo degan xaafadda mataqaanaa horseed ee degmada Baydhabo gabadhu calmadeen ayadana kama liidato ama kama dhacdo waa gabar mataqaanaa oo aad u qurux badan oo u qiimo badan ee ku nool degmada Baydhabo isku noolyihiin ee qaasatan xaafadda horseed gabadha waxaa iscalmaday daadir kusow iyo gabadha marwadiisa ama aafidiisa najmo arooskooda ee maanta lagu damaashaadaya degmada Baydhabo xaqiiqdii waxaan dhihi karaa waa aroos aad u mudan wanaag farxad reyn waxaana ka soo qayb galay dhalinyaro rag iyo dumarba iyo bulshada ku nool degmada Baydhabo oo dhan arooskan wuxuu ka dhacayaa qaasatan halka la dhahaa horseed agagaarka Aburiidku way halka horseeda waxaan leeyahay najmo iyo saygeedii hambali aroos waxan najmo iyo saygeeda Abdulqaadir waxaa idin leeyahay hambali aroos waxan uwad khayr qaba insha Allah damaashaad kale wuxuu u socdaa si toos ah waxaa halkan ku wada dheersi aan caadi ahayn damaashaad kale si toos ah aan caadi ahayn buu socdaa waxaa halkan ku wada baashaalaya ama ku wada damaashaadayo gabdhaha dhalinyarada ee ku nool degmada Baydhabo iyo wiilasha dhalinyarada ee ku nool degmada Baydhabo waxaan leeyahay hambali iyo aroos waxaan Abdulqaadir iyo najmo Kuraba